waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha inaanay hadallada aanu maqmaqlano aan la oranin oo aan laaflagaadeyn oo cirdigooda waxba la yeelin oo sharafkooda waxba la yeelin dadka dhibaataysan ee ku soo qaxa amba u yimaada amba u baahan taakulada la taakuleeyo oo la caawiyo oo dhinac kasto ay tahay laga caawiyo oo dadka la ilaaliyo qoraabi oo kamid ah madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa shacabka Soomaaliland u diray baaq nabadeed oo ku aadan in aanay dadka ku dhex nool u adeegsadin hadallo nacfi gelinaya oo kala fogeynaya isla markaasina ay ilaashadaan nabadda dhammaan shacabka reer Soomaaliland boqoraabi oo arrimaha nabadda ka hadlaya waxa uu yidhi waxaan saakaydu ku yeedhay inaan diro baaq nabadeed iyo baaq wixiisu sheegid dadweynaha ku nool Soomaaliland dhammaanteed degan waddanka waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha inaanay hadallada aanu maqmaqlano aan la oranin oo aan laaflagaadeyn oo cirdigooda waxba la yeelin oo sharafkooda waxba la yeelin oo aan cidnaba aan waxba la yeelin ayaan ugu baaqayaa dadka inay dadka waddanka degan meel kasto ay ka degan yihiin la ilaaliyo sharafkooda maalkooda cirdigooda iyo dhammaan ganacsigooda iyo deganaanshahooda waxbarashadooda caafimaadkooda wax kasta in la ilaaliyo waxaa kaloon u sheegayaa in dadka dhibaataysan ee ku soo qaxa amba u yimaada amba u baahan taakulada la taakuleeyo oo la caawiyo oo dhinac kasto ay tahay laga caawiyo oo dadka la ilaaliyo ayaan u soo jeedinayaa cid kasto ay khusayso iyo cid kastoo degan waddanka waa dhaqan xumo ereyadana loo sheegaya in dadka la yidhaahdo wayna soo martay dhibaatadu hore inoo soo martay hore qaxuntigu inoo soo maray hor u dhibku inoo soo maray ma doonana dadka walaalaha ee wada nool ee isku nool ee degan waddanka in la dhibaateeyo marnaba ma aqbali karno dadweynahana waxaan ku codsanaynaa waxa laala wixii dhibaato ee jira inay la soo socodsiiyaan cid kasta oo mas-uul ah oo waddanka joogta meesha ay joogaan ha u gudbiyaan sidaas baan doonayaa inaan idiin sheego maanta warkaan dirayaana waa warka dadkana ha la taakuleeyo oo dhibaatada ha laga caawiyo wax kastoo la gaadhsiin karayo ha la gaadhsiiyo intaa inuu idin ku yeedho waa intaa weeye saaka waanad mahadsan tihiin rabila axmed diriye cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa